Rebani Lahan Omar oo ka tirsan golaha Kongareska dalka Mareykanka ayaa markii ugu horeysay ka hadashay ciidamada deegaanka ee ka taagan dalka Itoobiya. Qoraal kooban ee soo saartay Lahan Omar ayaa waxa uu ka hadashay dagaalka u dhexeeya ciidamada federaalka Itoobiya ee dalkaasi iyo kuwa TPLF ee qoyiga dalka Itoobiya. Lahan Omar ah gabadh Soomaaliyeed ayaa xukuumadda Itoobiya ku heedeysay in nooc kasto oo dagaal ay ka gashay gobolka Tigray ee dalkaasi. Sidoo kale waxa intaas ku dartay in dagaaladaasi ka dhashayeen khasaare la xalay iyo barakac dad shacab ah. Dawladda Itoobiya waxay xirtay kuwa ka soo horjeeday, waxayna ku hantay duqeyn waxayna nooc kasto oo dagaal gashay mid ka mid ah gobolladeeda gaar ahaan gobolka Tigray ayay tiri xildhibaan Lahan Omar. Hadalkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo weli dagaalka ka socda gobolka Tigray uu sii xoogaysanayo, waxaana duqeymayo dagaalo ay ka socdaan waqooyiga gobolkaasi. Xamse Dalha, wararka telefishinka madaxa banaan Star TV.